السلام عليكم أخيار تقالي سلام قالي أكدي بسودو هذا مركلة هذا كو عصبتها جانل كنا سودو و سبسكرايب إن شاء الله تعالى ده اللايك ده فيديو قدي له إيه رهدو سنو سيكارة داد بضن ما انتو حان ربا إنا كهالو قفك نارسيسيستها أه إيو آمس نانتا قفك نارسيسيستها مركو كولا رغمو طولك اللي يرهدو طولك آمس نانتا أما با هبك آمس نانتا قفك عن عادة وحاقو أه إن و iska aamusan yahay ka aamusan yahay garanay wuxuu la aamusan yahay aamusnaanta marka waxa isku soo ururaysa qofkaas narcissist ah ay u faa'iideeyso waxa waye in waxa siinaysa power waxa siinaysa awood control iyo xakamayn oo asaga haayo ayay u ay ka caawinaysa waa mid qofkan laga aamusay wuxuu sameynayaa wuxuu isdhahayaa maxaa khaldan maxaa sameysay maxuu qofkan la aamusan yahay maanta la su'aal ayaa madaxa kale xoreeyaysa ah ها آموز كان كيانا وكو لابو بحاس دايسا محاد كو بدشا آموز كان ساس اوغي قفكي انا سو بربريديد قفكي انا ويحو جعليها اسميسيد قفكي انا محادلك كهوريسيد او كفوجيسيد اكسترا افرتو سقشيد آد كو سو جيدتيد آد آموز كو بابيسيد يا ايو ان او قلت كو قد رانسيو وح اساقو او خالدانا اقر درنا اما اساقو او كو واحد قدبي اما اسيس كوالنمو oo isla waa oo kiis iskaga waalay oo la aamusay ya adiga ma xanaaqsan haa anma xaqdaha waa xanaaqay oo aamusay shib mar waxa sanaysaa waxaan mana wax ka si weyn baan sameeyay wax alle wuxuu yahayna ma ogid waay lagu ma cadeynay leen waxaan wax ka si weyn baan malaha sameeyay saas ogeed de waxay waa inaan iskala aamusaa iska qarsada si qofkaana caadi isku noqono oo hadana yeyna hadlade qofka laazim ma tir qofka inuu yahay xaaskaaga ninka qof ku doono noqon kara saaxiibkaa iyo ahaan kara walaashay ahaan kartaa walaalkaa iyo ahaan kara cidid oo waalidka marka wixii adiga lagaaga gardarnaa gadaal iskaga tuureysa sida qofkan shib iska ilaandiga qof weyn baa ahayd maad aamusneyn qofka waad kala hadlaysay ama kala xisaabtamaysay marka labadaas labada way u faa'iideysaa ama inuu power ku helo uu control ku helo oo ku wareeriyo ku dhowmaantana oo maxaa khaldan aad ku mashquulshid waxaas oo aan ku mashquulin wax productive ah inaan wada shaqeyn iyo wada hadal iyo wada hore wada socod inaan ka shaqeynin oo ku mashquulshid qofkaas wuxuu la aamusan yahay isku didid inaad asaga maslaxadid oo hagaajisid oo dee farxadiisa ka shaqeysid iyo ta kale oo ah inuu kiis iska waalayo waxa asaga uu kaa khalday qofka in uu kaga rabo inuu kaga boodo oo aad asna iska sii xanaajiyo oo asna isa sii aamusiyo marka labadaas way sameeyaan qofka aamuska marka qofka laga aamusay laakiin dhibaatooyin weyn bay u keentaa waayo maanta qofku maanta islaam maxaa sahaangaagtay maxaa sameeyaa marna kastaa misaan layga aamusay waa inaan iska ilaaliyaa qofkaas hadalkan ku dhahayo iyo saan ula hadlayo iyo meesha istaagayo iyo xaggan fariisanayo iyo saan u soconayo iyo saan wax u sheegayo waa inaan maanta ka fiirsadaa marka qofkii shakhsiyadiisa meesha ka baxaysa asaga is waayay waxayna ka mid tahay gaslighting bay ka mid tahay waayo marka qofku maanta wuxuu isweydiinayaa questioning your reality ya حقيقتي بس سؤالك كينيسا إن شاء الله تعالى حرجينا فيديو ونتكلم دح بحذين لايك ده سبسكرايب ده شير ده إن شاء الله تعالى على رجينا يا مانو ونكسن وبشبش إبراق إيه خير إن معودنا مكودين هاي والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.